kalfadhigii labaad ee ay yeeshaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera ayaa saakaasi rasmiya uga furmay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada berbera, gaar ahaan xafiiska duqa degmada berbera. kalfadhigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan 13 xubnood ee golaha deegaanka ee degmada berbera iyo sidoo kale xogayaha maamulka dowladda hoose. kalfadhigani oo uu gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciidin ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose isagu faahfaahin ka bixiyey kalfadhigaasi iyo waxa lagaga hadli doono. agaasimiyaasha dowladda hoose oo 6 agaasime ah, madax qaybadii, madax faracyadii iyo shaqaalihii, inagu waxaanu ku shaqaynaa xeerka ismaamulka goboleedigu siduu dhigaya inu ku shaqaynaa 6 agaasime ayaanu leenahay. waxay kaloo maamul ahaan sameynay dhammaanteen maamuldaadejin ilaa qofka ugu hooseeya gaadhay. taasi waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanu golayaal fara badan kaga duwanahay. waxaynu ansaxsan xeerar fara badan oo golayaashii kan ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba ay maxayatoy ansixiyeen. xeerarkii degmada lagu dhaqayay intoodii badnaa way inoo ansaxsan yihiin. xeerarka ugu badan waxaa ka mid ah xeerarka maaraynta qashinka, xeerka maxayatoy maamuldaadejinta, muxuu ahaa xeer hoosaadka golaha oo iminka kan laydin qaybinaya ah, xeerka habraaca maamulka iyo kuwa badan oo kale. wixii xeerare kalena dee waxay ka dhalan doonaan kulamadiina insha allahu tacaala. waxaa jira oo maamuldaadejinta ka dhashay guddiyo aan ahayn guddiyada maxayatoy golaha oo maxayatoy ka samaysan agaasimiyaasha iyo tiimkaas oo guddiga shaqaalaha ka mid ah nidaamka aynu wax u shaqaalayno oo ah nidaam ofishala oo maxayatoy imtixaan qofka la mariyo guddiga anshaxmarinta. waxaa jira guddiyo kale oo iyaguna sadbadan inoola shaqeeya oo maxayatoy tiimamka waxaa ka mid ah ururka dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada oo kale. waxay leeyahay mahdiya waxaanu leenahay 5 xaafadood magaalada, waxaa inoo shaqeeya 5 guddi oo awood badan. gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey kalfadhigan ay yeelan doonaan golaha deegaanka ee degmada berbera, isagoona sheegay in kalfadhigani lagu dooran doono 3 ka mid ah guddiyada golaha deegaanka ee degmada berbera iyo gudoomiyeyaashoodii. kalfadhigani maanta wuxuu ka koobnaan doonaa oo ladii qaybin doonaa kolley ajendihiisu waa 4 qodob. 4 qodob ayaynu ka doodi doonaa kuna ekaan doonaa. 4 qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in warbixin la dhisiyo oo fulintii guddigii fulinta golaha golihii hore iyo golaha maantaba in ay golaha warbixin siiyaan maadaama sanadka 2022-ka aynu kaga jirno kalabarkii kaga jirno. miisaaniyaddii sanadka ayaa 2022-ka 6 biloodkii hore inay sideedu soo xarootay inaan soo xaroonin, in la isticmaalay sideedii loo isticmaalay mashaariicdii 2022-ka wixii qabsoomay iyo waxay noo haray, taasoo golaha insha allahu warbixin fiican oo mugle aanu ka siin doono haddii ilaahay ka dhigo. qodobka labaad waxa weeyaan goli wuxuu leeyahay xeer hoosaad. xeer hoosaadka golihii hore ay hore u diyaariyeen wuxuu soo shaqaynayay muddo dheer buu soo shaqaynayay. markaa xeer hoosaadka waa ladii qaybin doonaa, isagana wax ka bedelaya kaabis baa lagu sameyn doonaa. marka lasa garto ayaa dee kalfadhiga dambe lagu ansixin doonaa haddii ilaahay ka dhigo, ama kana lagu ansixin doonaa masaasaadaadmaa gudaha loo geynayaa. markaasu noqonayaa xeer hoosaad qof kasta oo golahan ka mid ah, xildhibaan kasta oo golahan ka mid ah, kii lagu dhaqeeyey qabanayay. xeer hoosaadkaas marka lagii qeybiyo waad iska akhriyi doontaan. waxaa kusoo kordhinaysaan waa inaanu sharciga iyo xeerarka jira aanu ka hor imanin, waayo dee wasaaraddaas soo celinaysaa mar kale haddii kale wax ka warimana sharciga hadduu noqdo sharcina maba noqon haduu sharciga ka hor yimaado. qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha allahu wuxuu noqon doonaa goli wuxuu leeyahay guddi hoosaad buu leeyahay. xeerkii lowgii 23-giina waa tii isbeddel lagu sameeyey.
gabagabadii kulankani ayaa warbaahintu dabada uga baxday, waxaana halkaasi ay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ku gorfeeyeen gudiyada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay yeelan doonaan iyo waliba gudoomiyeyaashooda, iyagoona sheegay inay gadaal ka soo sheegi doonaan. Maxamed Cabdillaahi Soofal, Star TV, Berbera. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenna waa dahabshiil Group.